waxa isaaq og yahay dhulbahantana waa og yahay waxa habar gudul og yahayna ma jeerteen waa og yahay waxa ogaadeen og yahay xabashina waa og yahay nidaamka xukuumiga meesha uu ka baxay tii ciidanka furmayso aynu arkayna waxay dhali doontaa cawaaqib xumo aad iyo aad u dheeraada marka waxaan ugu baaqayaa duubabka dhaqanka somaliland ama laascaanada ha joogeen ama gobollada kale dalka ha joogeen intay xaaladaasi guri walba gaadhin in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago muhiimka si u gudbiyo nidaamka qabeeliga ah taasoo ka khasaaro badan khasaarihii markii hore sababtoo ahayd marka hore ciidan milatari ah iyo nidaam dowli ah oo ka amar qaata taris milatari iyo nidaam xukuumadeed oo ugu sarreeya madaxweynuhu ayay ahaayeen laakiin iminka way baahday oo waxay noqotay nidaam qabeeliga taasina waxay keenaysaa khasaaraheeda iyo dhibaatadeeda waxayna ku fidaysaa gobollada bari iyo hawdka sare ee dalka laakiin waxaan rajaynayaa in khasaare dabadeed aan la heshiine khasaare hortiin la heshiiyo maadaama dadkani ay yihiin dad uliyo diyaar ah oo meel wada yaalla colaadaha horena ay ka dhex dhaceen maxsuulkuna ay noqotay nabadgelyo ay ku wada noolaada bismillaahi raxmaan raxiim halkan waxaan ku qabanaya laba kelmadood oo aan rajaynayo inaan aragtidayda shaqsiga ku cabiro xaaladda colaadeed ama dagaalka sokeeye ee ka socda gobolka sool hareerihiisa oo iminka ka gudbay wejigii hore ee ku dhisnaa nidaamka dowliga ahaa ama nidaamka xukuumiga ahaa ee iminka si u gudbay nidaamka qabeeliga ah taasoo ka khasaaro badan khasaarihii markii hore sababtoo ahayd marka hore ciidan milatari ah iyo nidaam dowli ah oo ka amar qaata taris milatari iyo nidaam xukuumadeed oo ugu sarreeya madaxweynuhu ayay ahaayeen laakiin iminka way baahday oo waxay noqotay nidaam qabeeliga taasina waxay keenaysaa khasaaraheeda iyo dhibaatadeeda waxayna ku fidaysaa gobollada bari iyo hawdka sare ee dalka waxayna noqon doontaa markaa mid aana ku salaysan oo say ku dhammaataa ay adkaan doonto runtii dadkuna waa dad suuran oo ehela oo meel wada yaalla ninkii xikmadda badnaa allah u naxariistay faarax galooli ayaa laga hayaa inuu yidhi waxa isaaq og yahay dhulbahantana waa og yahay waxa habar gudul og yahayna ma jeerteen waa og yahay waxa ogaadeen og yahay xabashina waa ogtay oo macnaha uu uga jeeday dadka isku dhulka ah isku deegaanka ah colaadooduna way isgaadhaa cudurkooduna way isgaadhaa mana kana xan la ah oo dad xantooduna isgaadho marka oo dhantu waxay khasbaysaa in nabadgeliyo iyo miiska wadahadalka lagu soo noqdo laakiin waxaan rajaynayaa in khasaare dabadeed aan la heshiine khasaare hortiin la heshiiyo maadaama dadkani ay yihiin dad uliyo diyaar ah oo meel wada yaalla colaadaha horena ay ka dhex dhaceen maxsuulkuna ay noqotay nabadgelyo ay ku wada noolaada nidaamka xukuumiga meesha uu ka baxay tii ciidanka furmayso oo aynu arkayna waxay dhali doontaa cawaaqib xumo aad iyo aad u dheeraada marka waxaan ugu baaqayaa duubabka dhaqanka somaliland ama laascaanada ha joogeen ama gobollada kale dalka ha joogeen intay xaaladaasi guri walba gaadhin in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago oo arrinkaa loo cilaajiyo colaado way dhacdaa dhibaatana way dhacdaa laakiin si ay caanada hati dabadood la qabay wixii dambe in la qabto ayay raganimada iyo xikmaddu ku jirtaa iminka musiibo kalena way jirtaa ee social mediyihii wuxuu nagu hayaa dhibaato aad iyo aad u ballaaran inagoo marka horeba ahayn soomaali ahaan dad dhegmaal ah oo inta badan warka ku nool oo maxaa la sheegay ku badan tahay taasi markii noloshan casriga tiknolojiyadda ku salaysan aynu soo gashayna social media wuxuu kulmiyey dad aan soo gaari jirin marka waxaa social mediana qayb ka noqda iminka naca qabiilka ku salaysan iyo colaada marka waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada social media adeegsata meel ay joogaanba inay ereygoodana dhowraan qabrigoodana ilaashadaan wanaagu meel fog buu gaadhaaya in insha allahu tacaala wanaag laga shaqeeyo nabadana lasoo dabaalo erayga uu yidhi suldaan maxamed suldaan xisqani ilaahay cimrigay caafimaadkaba ha u barakeeye ee ahayd caqliga xukuumadda ku kala badbaadi weyne keena aynu ku kala badbaadno maanta malaha hatiyabay taagan tahay ayna caqligeyna maanta ku kala badbaadno maadaama nidaamka xukuumiga ahay markii hore dagaalkan dadka geliyey iminkana uu aamiska laamsimay oo ay xaaladdii ka aamuseen bulshada dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshooyinka reer somalilan meel ay joogaanba nabadda ha u kaceen insha allah bismillahi alkariim baaqayga shaqsiga ahna waxa weeye nabadgeliyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركة عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبر كقابن 121